hadda waxaa barbardhigay uu jooga taliye ku-xigeenka ciidamada demdemiska iyo sidoo kale taliyaha demdemiska gobolka, waxaana ay halkan howlgal ay ka fuliyeen ay faahfaahin bal taliyaadu faahfaahin naga siin. bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa dab ka kacay gurigan naga dambeeya oo ka kooban shan qol iyo istoor ka kooban. Dabkaasi ayaa waxaa lagu soo wargeliyey ciidanka demdemiska, dabeetana waxay yimaadeen ciidanka demdemisku markii lagu soo wargeliyey. Sida ka warqabtaan, demdemiskii noo yaalla waa laba gaari, labada gaarina taan. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada, toban goor horena aan ka hadlay inay booydaybsadaan maamulkooda, waan kala hadlay dowladda hoose, waan kala hadlay arkaan wixiio aan inagu filay nunbay malaha maanta wax ku qaadan doonaan. Waxaan qaylinayay muddo sanad ku dhow oo aan lahaa labada gaari ee ciidankan idinku samaynay waxay u baahan yihiin booyado daba yaaca oo biyaha u qaada. Dabkii markii ay biyaha ku baktiyeen intii ay siteen in biyihii ay ka gooyeen, deetana ay dib u doonteen, ay waxaan kala qayb gashay hawshaasi. Imika waanu ku guulaysanay deminteeda, laakiin bulshooyinta waxaan fariin u dirayaa inay u diyaar garoobaan inay booyadaha gawaaridooda u iibiyaan. Lama oga goor dab dhacayo, ma ogin xilliga uu dab nagu dhici doono, ilaahay naguma keeno, laakiin waa inaan u diyaar garoobaan. Ciidan idin keenay oo aan idin tababaray weliba oo tababarin qalabkooda inay haystaan, waxaa ka dhiman waa booyado daba carro gawaarida raacee ree booramow. Waxaan idin farayaa inay iibsataan. Waa marka tobnaad idinku celiyo, saxaafad kasto ay timaadana waan ka hadlaa. Khasaaraha ka dhashay way gubatay guriga intaa taagan mooyaane, dhammaan alaabtii agabka yaalla way gubteen. Aniga hore uga hadlayo waxa weeye, dadku aqoon ma laha dabka, dadkii aqoontu lahaa waa kuwan, laakiin adigu haddaan dagaal waa naqaanaa, laakiin waxaan ku dagaalama ma haysto. Ciddii looga baahnaa waa cidda hantida leh, waa cidda deegaanka. Guri kasta waa looga baahan yahay demdemis, qof kasta waa u baahan yahay inuu barto demdemiska iyo siduu isku badbaadin lahaa. Marka ciidanka jaamiciinta aan idiin tababarnay had iyo jeer heegankaydiina waxa ay u baahan yihiin bulshooyinta. Waxaan faraynaa mar iyo laba iyo saddexba inay ku soo dhiiradaan oo ay iyaga dan ugu jirtaaye ay keenaan booyadahaan had iyo jeer aan uga baaqano warbaahinta. Arrimahan kusoo qaaday waxaa ka mid ahaa inuu isagu sababu ahaa in demdemis la sameeyo. Waa taan ka hadlay nimanka demdemis waa la sameeyey, taa meesha kaga hadlayna waxaa in demdemis uu sameeyey. Way jiraan demdemiska wadan rakaana wayada rakaan, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka reer booramo inay isku tashadaan oo ay samaystaan wixii ay dabka kaga hortagi lahaayeen. maanta 12kii duhurnimo dhacay markaan salaada ka soo baxnay, dadkii oo dhan baa soo jeeday. Haddii habeen dhici lahayd, khasaaro uu kasii badan lahaa intaa. Wuxuu soo gaadhi lahaa hodheel ku soo gaadhi lahaa, hanti badan baa baabi'i lahayd, dad baa wax ku noqon lahaa. Laakiin alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa dadkii nala soo gurmaday ee sida fiican noola shaqeeyey, especially nimankan ciidanka demdemiska ah. Itaalkoodii wixii ahiyeen way keeneen, anuu dhaliil ka sheegi maayo meesha, laakiin waan u mahad celinayaa. Waxay u baahan yihiin dadka shacabkae Boorame, ganacsato, tijaar, cid walba in la isku tashado oo wax la samaysto la leeyahay. Anagu ceelka biyaha waanu haysanaa, tuubooyinka imika maanta waxay noo tahay arrin cusub. Waan ku tashanaynaa inaanu annagu dabka iska baktilno, waayo ceelka biyahana waanu haysanaa, qalabkii lagu daminayayna waan samaysanaynaa. Wixii imika intaa ka dambeeya, dadkana waxaan leeyahay kad ku talagala in dabkan laga hortago, hana la isgargaarsado, waayo dadku cashuur bay bixiyaan. Wixii wax loogu qaban lahaa ma jiraan dhaliil, waxba ka sheegi maayo dowlad hoose iyo tu saraba. Laakiin waad mahadsantihiin.